مسؤولين توسارة دو وحبرشة دو سومالان يا مايركا عاسمة دا هرقيسا يا كرمير كسو سمي يقار كمي دا دوكسي دا دولة دا اكويا لا عاسمة دا هرقيسا وعانا دوكسي دا سيكمي دا ها دوكسي غوريا سمو يا دوكسي غا فادما بيحي يغون مسؤولين تيني انتا اي قوبا هاسمري ينو كور غلا حالة دا كلا دونا دوكسي دا نكسو غيهين قار دبا هبين لغو سمي يقار كولي مسؤولين تيني شاگن اندبا هبين لغو سمين دونو وغورينا وحال كاسكا هالي قار كميدا ماملياش الدوكسية داسي يحملا كالدوان وحايلة تكتب مداح دي دالكا وحان امتاقن هاي الدوكسية هو صد حياة قرية سمو ان وسارد وحبراشة دي الدولة دوسانا وحاكا دي حياة حريد شاقو ووناكسن وان همبلياني امانتا نصيبنا وانو ياشين مانتا دولة دي هو سي وعبد سلطاكو عبد الرحمن سلطاكو هو قامينا وانو مهدين ايا وحالا ايواد مهدسان تهي وشقا كده حيث واحد برشاد ايام حيث اي دولة دهوسي وان سودة وينيا انا نوحان تشعلا ماير ان وحي اسكول كده يعتير اهي او باهي هاي ان نقلق باتو نغنى وحي اوود هي انو قبان كرنا الهي با اوود لهي انا قنا عن اسكول كده نعيق قبانو يو وحي انو قبان كرنو مركا ده هذا السيب بدين مايو دولة دولة ما سلام ايام مدحوينا تمريد السومال لان او هاول اذا كقالي واحد برشادة او تسيي بواكتي او اي هذا في كيس بوي هاي نوح برشاد هارو مريانا كان كسلام يا إن أنا وقت رجيم يا كمسؤول هندوك سجن إن وحنا ران كنا أرديدة في سلالة سديدات نهار دقتا ما لنتي وحي هلان سجال حصادات أي هلان قلنا هري يجين دم بابا وحنا ران كنا أرديدة دوك سيدا بريفة كات شو كتام مجار كلولي يلا الله جا قال يلا عقب بدن وحي دقتان ما لنتي اللي حصادات بدقتان وحنا نو عدينا نا كدوك سيهان يدوك سيدا دولة أوردن أوردمنتود een olole balaaran ee wasaaradda waxbarashadu ilaahay ka raali ahaa madaxdeedii ay u qaadeen inay noqon doonto runtii meel muuqata oo muddo yar oo kooban midhal fiican ku soo saarta een arrimaha bulshada runtii daa baahi weyn baan u qabnaa iyo gaar ahaan dugsiyada baa inaynu maartay dadaal iyo dayactir lagu sameeyo sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u ballan qaadayna intii uu ka dhawaajiyay inay iskuulada bareefadka iyo kuwa public ah ee dadku leeyahay leeyihiin ay tayeel la tayeeyo kuwa dadka ay wada leeyihiin waa dhirranaam farabadan baad baa lagu soo dhiriiray maanta kormeerkeena wuxuu daaran yahay in gabagabada sanadkan mashaariicdi runtii aan ugu dambeeyay ee uu qorsheeyeen gudiga fulinta caasimada iyo golaha deegaankuba oo ah ilaa 8 iskuul in maanta qaar ka mid ah intoodii badnayd la soo kormeeray shaqadooduna ay imi ka bilaabmi doonto bisha November lagu na gabagabeyn doono mashaariicdi waxqabad ee sanadka 2019 sanadkan dabayaaqada waxaan dhisnay 8 iskuul oo barnaamijka dawladda hoose ee GBL jig iska kaashanayaana waxaanu leelnay macallimiinta iyo maamulayaasha iyagana sida loo guntaday dawladdu meel sare uga guntatay kuna meel sare ka guntada waxbarashada ee iskuulkana maamulaha ugu horeeyo ee macallimiintu ay ku xigaan ee waxa weyn ardaydu ay ku xigaan waalid kale waxaan leenahay iskuuladii marka kuraasti laga hagaajiyo ee albaabada iyo daaqadaha laga hagaajiyo waxaan idin faraynaa oo idin ka rajaynaynaa insha Allahu inaad ilaalisaan bishii lixaad 2019keegi waxaan kormeer ku soo marnay ay hoggaaminayaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo maayarka caasimada Hargeysa dugsiyada hoose dhexe qaar kamid ah anagoo ee wasaaradda gobol ahaan aniga iyo saaxiibkay Xuseen aanu mas'uul ka nahay gobolka Maroojeex barigiisa iyo galbeedkiisa waxaan uga marakacaynaa duqa caasimada iyo golaha deegaankaba ee magaalada Hargeysa inay kaalin wax ku ool leh ay ka geystaan waxbarashada caasimada iyo gobolkaba dhinacooda maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aadiid Solteelko iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Maxamed ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxaanay tilmaameen aanu joognaa waa dugsigii Faadumo Biixi runtii maamulo kastaba iskuulkiisa uu ka muuqdaa dadaalkiisa midna waa dadaal dowladda dhexe iyo dowladda hoose kula jirto midna waa dadaal ka muuqdaa maamulaha iskuulka jooga awl waxaan bogaadinay dookii hore uu iskuuladii qaybtii hore dhiseenay laba maamule oo hablaa oo ugu wanaagsanaa tiimamkii iskuulada aan magnay maanta iskuulada aan magnayna maamulahan waxa weeye maamulaha intii iskuulada soo magnay ugu fiican adagaysa goobta sa looga shaqeeyay qofka dadaalkiisa waxba ku xiran waxaan leeyahay maamulayaasho dhan inay saas ugu daydaan maanta iskuulkan waxa laga dayactay doonaa shan qol iyo dhamaan albaabadaba hore waxaan uga dhisnay iskuulkan iyadoo intaan siyaasadda maamulka dejintu iman deegkiisa iskuulka waan dhisnaa waxa isku furnaa garoonka iyo iskuulka isku furnaa oo halkaa dii ciyaalkii la halkan kubadda lagu ciyaarayay maanta wataa maasha Allah dhigti baxaysa inta ka dhimanna waa la dhameystirayaa
sanadkan gudihiisa waa faceskiisa saddexaad ee iskuulada aan ku hagaajinayno. Waxaa la soo kormeeray dhammaan dugsiyo fara badan, qaar kala badan ayaa kala kormeeri doona. Ujeeddadu waxay tahay lala socdo shaqada waxbarashadu halkay marayso. Si lamid a saa maayarku u bogaadiyey maamulaha dugsigan Faadumo Biixi, waan bogaadinayaa shaqada wanaagsan oo kasii wada inuu sii kordhiyaan kula dadaalnaa. Iskuulka dayactir iyo dib u dhis baa ka socda, qayb ka mid a dowladda bixinaysa, qayb waxay naga caawinaya marka tika oo wada shaqayn leeyihin wasaaradda waxbarashada oo dalka Turkiga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iskuulladan. Iskuulkan xukuumadda iyo iskuulada runtii rool modelku ah dugsiyada hoose dhexe dalka. Saa maamuluhu sheegayna waxaan ku bogaadeynaa xiisadaha dheeraadka ee ardayda fasalka sideedaad siinayo. Marka hawshan oo dardargelinta dugsiyada dowladda laga wado dugsigan iminka joogno, runtii waa dugsiyada dowladda hoose dayactir ku samaynayso. Xafiiska maamulaha iminka isbeddel weyn baa ka muuqda, marmar bay dhigeen. Maamulaha waa ku bogaadeynaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Alabayntaa la qalabeeyey, markaa ay qalabeeyeen maamulka iskuulka xafiiska maamulaha. Laakiin waxyaalaha culayska anagu aan saarna waxa weyn tayada waxbarashada, ardaygu inuu wax wanaagsan barto kadibna bilicduna ku xigto. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshee. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.